السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب الشرف بدن كسور هذا مركل موقال كلي ولكن اسمعنا وسوا موقال كني وموقال كأصحاب بدن أي ودي سي أن كسور بندى جاي أبليكيشن كم مركسي أن كو إديت جري فيديو يدا أنا قاعد استعمله على التلفون كا لو شو عن أرتو حنا ربعنا جوجيو موقال هذا أما فيديو يدا مركسي وحلا سكوب برايو أما توتوريال كا سببت أنو جوجينا هنا وندي شيء جدنا لكن هذا مدام أبليكيشن كسي أصحاب بدن أي قاعد صدين هذا وحنا سمعنا يا مركا إن video ina helwa ama waxa aniga aan ku edit gareeyo si markaasii adinkana oo idin kugu noqdo tusaale hadda waxaan sameynaya marka waxaan u socdaa in library ama meesha oo buugta laga soo qaato ama lagu akhristo meesha aan tagaa marka intaas meesha aan joogaa waxaan isku dayaa marka inaan video yar aan ka sameeyo inta meesha aan ku dhex jiro marka kaasana marka aan isla wadaagayna okay hadda muuqaalkii waan soo helnay marka waxaan rabaa inaan marka aan edit gareeyo edit gareyntaasi marka insha Allah waxaan rabaa inaan idin kula wadaago screenshot in oo taleefanka ah si markaas aad idinkana aad u raaci kartan ama aad arki kartan si fasiixa markaas iyo edit grantas dhan aad u raacdan waxyaabaha ugu muhiimsan oo application ka markaas aan isku dayay inaan ku soo bandhigo editing kaas ama video gaana uu yar yahay sida hadba aad arki doontaan arko hor video ga isagoo edit gareysan okay hadana waxaan u galeynaa marka videoga sida markaas aan u edit gareeyay iyo inta aan isla dul saaray waxaan sameynayay ee horta ko application ka magaciisa waxa la yiraahdaa video leap ee waa mid kan ee dhinac jira waa kaas oo hadda aan ku dhuftay ee waa lacag oo inaad gadatidaad u baahnaanaysaa ee markuu horeys wuxuu ku keenayaa wajigani markuu ku keeno waxa adiga aad haysataa markaas interface kiisii ugu horeeyay hoos waxa ku yaalaan adiga canvas mixer text audio voice over yaani waxyaabaha markaasi adiga aad u baahan tahay laakiin koob marka hore ugu horeeyso waxaad u baahnaanaysaa ama sida aniga aan sameeyo in aad gudaha inta aad gasho aad soo geliso aad ku soo xareyso videoyada markaasi adiga aad u baahan tahay videoyada aan u baahanahayna waxaan kaga soo bilaabayaa hadda intaan kulaba saddex afar shan leh adiga inta ugu macquulsan videoyada hadda aniga aan u baahanahay kulligood marka add to project marka dhahdid marka videoyadii dhan xaggaas uu keenaya meeshani labada dhinac inaad ka qabato oo asaas u jiido waxa kugu ballaaranaya waqtiga timeline-ka oo marna aad isku soo xidhiidhin kartaa sidaas aad kari kartaa marna aad kala fogeysan kartaa si oo aad si detail aad uga shaqeyso okay marka aan iraahno marka waxaan ka bilaabaynaa adiga kow waxaan kasoo tagay anu maleynayaa midkii ahaa wejiga hore ee library-ga aaway marka ugu horeysa aan soo duubay anu maleynaa waa kan ahaa okay kaas nooga soo bilaaw hadda marka okay tusaale ahaan marka wejiga marka hore aasaana u geyso marka fiidiyoyadaada markay kuu soo galaan meesha adiga aad ka shaqeyn lahayd haddii video uu hadal ah hadduusan ku jirin waxa aniga aan sameeyaa inaan inta aan galo waxaad ku dhufanaysaa videoga kore aad ku dul dhufanaysaa si qoraaladan hoose isku bedel timeline midka ku jirta oo midka ku jira inaad ka shaqeysid markaasi uu ku tusayaa haddii oo videoga caadiga oo screen-ka aad ku dhufatana videoga dushiisa waxaad ka sameyn lahayd marka audio-ga aan galayaa si horta marka ugu horeyso aan u helo music-yadayda oo xaggan ku jira aan marka mid aan ka soo qaadanayaa aan fiirsho kan marka aad soo qaatay aan ku soo darsaday marka waxaan geynaa music-ga meesha uu caadiga sida tooska ugu bilaabanayo markaad music-gayga kor u ii saaran yahay okay markaad isla fur halkaa mari okay intaa markaad wejigiisa meesha aan ka arki lahayn marka waxaan sameynayaa intaas ay ugu ekaato intaas marka kan hoos inta aan soo istaago ayaa baan marka waxaan taabanayaa split-kaas marka aan ku kala jaranayaa oo wejiga ugu hore intaas marka aniga aan ka rabaa okay si marka waan soo celshay si markaas si aan u delete gareeyo intaanay ama aan u tiro waxaan sameynayaa marka fartan saan calaamada oo nu saarnaya marka arkin calaamadu ku jirto ayaan farta ku riixayaa
marka inay raacdo ay bilaawdo, marka hoos calaamada delete ayaan ku soo tuurayaa si uu u tirmo. Okay, marka hadda qaybtii ugu horeysay ayaan haysanaa oo muuqaalka markaasi sida uu ku imaanayo. Okay, marka waxaan rabaa inaan qoraal ku bilaabo. Qoraalkii saxgeenka galaynaa, calaamada koraa taabanaysaa hoos text, aa ujeedaa textiga aad ku dhufanaysaa, textigana asiga meeshuu kuu fuulaya, marka waa ku dul dhufanaysaa. Okay, marka waxaad ku qortaa library. Qorto tusaale ahaan sidaas isaga dheh, ma hubo inaan sidaan u qormaysay. Marka sidaas adiga aad daado calaamada digtaa taabanaysaa, marka kadibna hoos waxa ku yaalo inaad farta aad bedesho haddii aad doonto. Waad bedeli kartaa oo markaasi waxaad ka dhigan kartaa mid adiga aad doonto. Okay, waxaan dooranayaa marka tan. Marka aan doorto aniga haddana gadaal aan u laabanayaa, waxaan haddana aan dooranayaa markaasi in oo aan kalarkeeda aan bedelo, waxaan ka dhiganayaa madow. Haddana gadaal aan u laabanayaa, haddana waxaan dooranayaa inaan bedelo inaan shadow aan u yeelo. Shadowgeeda haddana waa kasa, shadowgii markii aan u yaalo shadowgiya marka xoogaa aan ku badinayaa si loo arki karo. Waka marka hadda waxaan haystaa kii. Okay, hadda inta aanan aniga aan meesha soo gelin ayaan ka jarayaa. Intaas markii aniga aan ka jaro saas ay wiyaar, marka muuqaalkan kale haddii aan rabo kusoo laabanayaa saasaan u tirayaa. Okay, kana labadan muuqaal marka sida ay isku galayaan ayaa waxaan u sameynayaa marka transition. Transitionada si aad ugu samaysana, marka qaybta dhexe labada video meesha iskaga imaanayaan ayaa baad ku dhufanaysaa, marka aad farta ku taabanaysaa, kadibna hoos wuxuu kuu soo qoraya marka sida adiga isku gudbinta muuqaalka ama transitionkaaga aad jeclaan lahayd inuu noqdo. Kadibna slide right-ka ama left-ka midka adiga aad rabto ayaa taabsanaysaa. Marka adigaa taabsato calaamadan hoos ku qoran, marka waxay ka dhigan tahay marka videoga yacni markay isku soo gudbayaan kala fogaashihiisa ay ka dhigan tahay marka, taasna waadna dhoweysan kartaa waadna dheereyn kartaa. Haddii aad filter aad u baahan tahay isagana waa kasaa, sidaan oo kale aad u dul saaran kartaa oo maaragtay marka oo kala duwanaashaha muuqaalka aad ku arki kartaa. Hoostan waa ka hagaajin kartaa weli, laakiin hadda aan filter ma isticmaalayo oo waan iska tireynaa. Marka marka aad waa okay, marka aad muuqaalkan sidaan uu okay ku yahay tusaale ahaan, marka waxaan hadda aan galaynaa adiga kule qof walba isagaa markaasi ha hagaajisan doono, waxyaabo badan ku jiro. Color kargooni haddii aad rabto aad u samaysan kartaa oo kan ah. Marka qof walba dee isaga iyo cilmigiisa siduu isaga u isleeyahay muuqaalkaaga, marka adiga aad isdhexdo daawo adigoona inta aadan safe garaynin, calaamadaas oo afar geesta ah oo screen-ka weyn hoostiisa ku yaal ayaa taaban kartaa, wuu kuu ballacmaya, saasna waa markaasi waad ku daawan kartaa oo wuxuu kuu noqonayaa sidaas. Marka hadda aan soo laabano, waxaan u imaanaynaa marka safe garaynta. Marka muuqaalkan adiga oo application-kan adiga ku jiro, haddii adiga aad ka baxdaa ama taleefanka uu kaa dami xitaa, dhib ma lahan, qeybtaas kore uu kuu gelayaa. Marka calaamadaas oo playga oo labada sanduuq saaran oo kale taabsanaysaa, meeshuu kaaga soo baxayaa. Marka aad muuqaalka aad samaysatana, waxaad u safe garaysanaysaa calaamadan falaarta kor u taagan export-ga ay ku qoran tahay. Kadibna ani hadda 4K ii joogaa, hadba wixii aad ku duubtay, laakiin waxaan geynayaa 1080p oo kale haddii aan rabo. Kadibna haddii aan sii safe garaynayo ma oo aan taabanayaa, marka safe video oo taleefanka ku dhufanaya, marka bis inaan sugo ilaaliyo iga baahan yahay. Markaasi kadib taleefanku gudaha saas uu igu soo galayaa. Marka
Okay, hadda waxaan maleynaa muqaalkeena soo daawateen ah waxna ka faa'iideen hadda marka waxaan noo dhiman marka inaan ka hadlo een sababta aniga aan u joojinayo muqaalada ilaan fiidiyowga bilaawgiisa waxaan ku dhahay een muqaaladan oo tutorialka ama yaani wax la isku baraayo waa joojin doona ama aadan u yareyn doona marka taasna waxa uu sabab ah runtii filbo YouTube channel leh marka wuxuu jecel yahay in barnaamijyada ama waxyaabaha uu soo bandhigayo horta la share gareeyo oo dadka la gaarsiiyo marka een fiidiyowyadani oo aniga aan sameynayo oo inta badan oo yaani wax isbaritaanka ah ama yaani tips wadaaga ah een aniga markii aniga aan sameynayo waxaan isleeyahay saaxiibta ka faa'iidaan ayagana waxooda sidoo kale ha u sameystaan laakiin laba siiba darteeda buu igu cuslaanayaa midda koowaad horta een dadka dhan horta dadka inay wax wada sameystaan rabo ma ahan oo qofkii dan gaar leh oo marka ama rabo inuu wax barto waxa jirtada meel uu isagu aadaa ama uu ka baran karo okay taas waa taas sida darteeda marka waxa yaraanayaan dadka oo fiidiyowga oo xiiseynaya yaraanayo okay inta xiiseynaysa marka yaraato inta kale oo markaasi xiiseynaysa ama wax ka baranaysana ayagana sidoo kale qofka fiidiyowga markuu soo galo oo uu arko wixii isaga uu ka rabay oo faa'iidaha markuu ka helo horuu ka baxayaa oo uu dhaqaaqaa inuu wixii isaga samaystuu rabaaba marka fiidiyowgii marka waxaa meesha ku baxayo yacni dadkii oo maaragtay dadka kale usii gudbin lahaa sheer gareyn lahaa maaragtay marka barnaamijyada qaar oo madadaaladii waxyaabahaasi marka adiga aad samayso ayaa runtii aada uga shacbiyad badan fiidiyowyadan marka taas darteedana marka dee haddii oo dadkii oo wax ka faa'iidana aysan sheer gareynaynin oo aan arkayo in sheertooda ay aada ay u yartahay een muuqaaladii kalena aniga yacni aan kuwan aan ka doorbiday marka taas darteeda marka ay ugu cuslaanaysaa mid kale idin muhiimka waxay tahay qof baa arkaya muuqaalkii wixii adigoo sharaxaad ka bixinaysid oo fiidiyowgiiyo wuxuu ka arkay youtube okay sharaxaadii kuma filnaanayso oo si directi kuula soo xiriiraya markaas wuxuu ku weydiinayaa dee wax oo adiga muuqaalkii aa ku dhex sharaxday sharaxaad kale uma geli kartid waqti uma heli kartid marka qofkii haddana haddii adiga aad ka aamusto ama yacnii fariintiisaba aad arki weydid wuxuu u qaadanayaa dee inaad iska kibrinaysa ama aad ignoor garaynayso kula coloobayaaba marka in qofkaas oo ila coloobo waxaan dhihi karaa markaa anigaa keenay sababtoo ah wixii anigaa meesha geliya laga faa'iidaa anislaa qofkii wixii ku filnaan qofkiina dee wuxuu igu noqonaa sidii okay mid kale ayadana jirtana waxay tahay ayaan haddii aniga aan joojiyo fiidiyowyadaas ama aan ka leexdaba dee dadaaba igu taxnaaba oo waxay leeyihiinba yacni ayaanta wax sooma gelinine haddii kale waa yacni waa subscribetaan kaala laabanaynaa sidaa de comment ayaan dhexdaas arkay oo kale sida oo maaragtay in lacag la igu siinayo marka yacni waxyaabahaasi dhanaa jiro youtube dad badanaa runtii ku jiro qof waliba wuxuu rabo ku sameeyaa qofkii rabo cuntuu ku dhex cunaa qofkii rabo musqul camal uu isticmaalaa intaasba dad daawada ay leeyihiin marka aniga yacni waxaan dareemayaa marka in oo yacni waxa qualityga leh iyo waxyaabaha oo quruxda badan in inta aan asxaabtaan u raadinayo darteeda calaashan qof walba wuu rabaa inuu channelkiisa dad badan oo ku xiran inuu yeesho wuu rabaa laakiin dee aniga inta aan dadka isdhahayay yacni dadka ha kula kacaan intaa isdhahayay dadkiiyaan uga jeedin marka way jiraan runtii asxaab badan oo maaragtay oo xitaa aan magacyadooda siday u qoran yihiin aan garanayo oo aada ugu xiran channelka oo barnaamij walba aan soo dhigno commentyadoodii iyo sheertoodii aan arko aan la socdo marka aad iyo aad aynu u mahadsan yihin asxaabtaas laakiin dee in ka badan intaan aan rajaynayo la rabay maaragtay channelka inta uu jiro iyo inta subscribers uu haysto runtii marka adiga aad u fiiriso iyo bulshada aan yacni aan ka dhalanay hadda channel waxaa iska arkaysaa 4 bilood ka hor meelahaasi la sameeyey oo jaa 100 kun ku sii dhow marka quality iyo haddii la dhaho iyo muuqaalada iyo ku jiraana dee farqigooda dee adinkaba waad arki kartiin marka dee aniga wixii oo igu jira markaasi inaan sheegto marka xaq baan u leeyahay muuqaalo oo madadaalo oo qurux badan anigoo arki karo ayaan waxaan uga tallaabaa dee waxaan isdhahaa dee wax dadka ka faa'iidayaan markaasi u raadi ama haddii ay tahay wax caqliyana ama haddii ay tahay wax farsama ahaan oo ku anfici karaba wallaahi mararka qaar in aniga aan inta aan waxyaabo dartiina aan usoo barto yacni application qofkan hebel hebel wax bay raadinayaan dadka su-aashooda markii aniga aan arkay kadib wixii inta aniga aan soo barto markii aniga aan soo fahmay kadib aan idin keeno oo aan idinla wadaago marka dee intaasi oo dhan marka haddii anigana ay iga baxayso oo isbeddelkeedana aniga aan sida aniga aan u rajaynayn u dareemayn laftirkeega marka waxay igu noqonaysaa hoos u dhac marka dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin marka haddii adiga aad aragtaan muuqaaladaasi inay hoos u dhacayaan ama aan aad aan uga gaabiyo taasa oo sababa marka waxaan rajaynayaa inta oo igu xiran oo sida qalbi saafinimada oo igu xiran in oo intaas ay la fahmayaan dhammaantiina marka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaad idin leeyahay nabad ahaada bye.